السلام عليكم دمان امور الصوماليين وسلام يا حليقان الجديد وحا جوغا قبتي شقده وحليقه وحا تحي حليقه عن بحي لها شقده تيمك انيغا عن سينده قاده لها ايا وحا وباهنهي ان اديك وقتك تسيو فيديو اي بسو سعاده وسعاده افار جناي شقده مركي الى سعاده هدو الهي انو وحيرو فكرده او انيغا عن وشعب وينها او ويدينا ايا جستو Nuwak salaam my sister. Waqtigaaga qaaliga waxay iga sii waxa rabaa su'aal yar inaan ku weydiyo adoo magacaa ku bilaabay channelkayga. Magacaygu waa Maida. Maida. Maida su'aalna rabaa inaan ku weydiyo maxaa ka qabtaa dadka social media oo isticmaalo haduu YouTuber yahay iyo hadii uu fanaan yahay maxay uga dhixbaxaan magaalada dadka shacabka ay degan yihiin sida Isliyo kale oo u dega magaalada fogfog fikradaada. Runaanta horta su'aasha soo kale waa u baahneen qofna su'aalo. Sax. Kaas waa su'aal oo dadka shacabka isweydiyaan balse aysan u gudbi karin dadka fanaaniinta aada kaaga mahadcelina maadaama adigana weydiisay horta runaantii anaga xitaa waa su'aal isweydiineyna waa la yaab dadka fanaaniinta horta dadkii oo anaga waxaan ahay dadkii meesha soo geliyay mafahanta because anaga laantood iyaga waxba ma ahaadeen haddana inay maaragtay ay bulshada kasii dhex guuraan aada ugu xumahay iyagoo ka jaakirayo dadkii maaragtay magaca u yeela maanta okay marka maxaa ka qabtaa fikrad ee waayiga ay uga dhex baxeen ma kibiraa ma isla weynina ma duruuf ayaga haysataa maxaa isdhihi kartaa wallaahi duruuf ma dhihi karo balse waa wax isla weynin ah maxaa yeelay dadkii oo shalay ku codeeyay maanta inaad ka dhex baxdid isla weynina oo arkaa qof youtuber caan hadduu raadiyo wuu helayaa balse qof shacab hadduu raadiyo ma helaayo oo jaanisu ma helaayo balse hal mid ugu baaqi lahaa inay maaragtay dadkan iyaga shalay meeshan kusoo istaajiyay maantana way kaala laaban karaan meesha taagantahay marka waxaa kula talin lahaa inaysan maaragtay bulshada ka dhex bixin dadku waa dadkoodii anaga shalay meesha keenay marka waxa dhihi lahaa anagana waqti aan noo siiyaan in ayaga aragno sida wadooyinka ku wada aragno waa kula qabaa fikradaada maxay ahayd qof kale ayaan kusoo dhaweynayaa asalaamu calaykum abraada waqtigaaga wax iga sii waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo adigoo raali iyo jenalkayga magacaaga oo saddexan kusoo dhawo magacaygu saddexan maxamed maxamed cabdulaahi laakiin su'aasha weydiina su'aal saxan ha ahaato okay diyaar waaye su'aasha ku weydiinaya su'aal kale maahan su'aasha ku weydiinaya waxay tahay dadka caanka ee social media caanka ka haddii uu fanaan yahay iyo haddii uu youtuber yahay maxay uga dhex baxaan bulshada ee u degan magaalada fogfog ama waxay ahaato islii uga dhex baxaan macnaha dadka maxay isaga saaraan iskaga saaraan ana ahaantaas hadda isku dayan ahaanteeda waxaan isleeyahay horta dadku isku mid maahan qaarna isla weyn ku jiro qaarna waxay ka tahay yaa lagu galaafsan wax laga sheegsheegino barankaas kama sax ilaa qof magac leh waayo qof magac leh soomaaliyeed anaga aad loo muwaayo sax marmar si wax yarba ka dhaco qofna qalad uu ka dhacaa qaladka lagu buubuuliyo diidan saa dadku ugu dhex baxeen macnaha waxay dadku uga dhex baxeen waxay tahay inay dhibaato aan loo geysan dhibaato aan loo geysan dadka youtuberka kusoo ku furan intu kaas youtuberada kusoo horta youtuberadana inay dadku waxaa jira youtube qofka ku karbaasha qofka ku karbaashan taageero leeyahay waxa ka baqa marka taageeris inuu saameeyo oo dhibaato loo geysto labadooda dhibaatada ka cararaan mararaan wax oo isqabsi muran oo dhan oo kumaasan tahay waxtigaaga ma jirto maya oo kumaasan tahay oo maasanta sida sarafta la iisoo dhawaysa oo maasan tahay buu ilaa hadda waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa maxay ka qabaan bulshada dadka caanka ah ee uga dhex baxaan waddanka Islii su'aalahaasi su'aalo badan way idin soo socdaan weli waan ku guda jirnaa waa tahay waxaan ka helay waddada walaashay xeetood soo dhawo horta jenalkayga adoo magacaaga ku bilaabay abaay macaan waa dhawahay magacaygu samara cabdi jenalkaaga ku dhawaa qaali samara su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aashaas oo ah weyn xeetood maxay dadka caanka social media caanka ka ah way ay u degaan meelaha fogfog aynu u degin meesha ay shacabka ama shacab weynaha ay degan yihiin maxay uga baxaan ay u degaan magaalooyinka horta su'aasha ay weydiisay waa ku saxsan tahay fanaaniinta horta ma jeclo goobaha lagu badan yahay oo Islii maxaa jira goobaha Islii ee kuma badna fanaaniinta waxayna ugu badnay fanaaniinta waa isla weyihiin sax si fiican okay fanaaniinta dhinacaas hadaa uga soo haro dadka youtuberada ee ama dadka social media caanka ku ah waa ay ayagana u degin meelaha shacabka degan horta youtubeleeda misana wax kale youtubeleeda aan ma dhalilisani waxaana ku dhalilisaneen youtubeleeda youtubeley badan oo waxaa jiro oo meelaha shacabka wax ka duubtaan sida wiilal badan ayaa maxaa la dhihi jiray big bro wiilal badan ayagoo cali wareejinayo aan islii dhexdooda ku arko ay dhahayaan shacabka maxaa la dhihi jiray soo dhawaada kaale waxna la duubta aniga sideedaba youtubeleeda maxaa la dhihi jiray wax dhaliil ah ay leeyihiin ma jirto okay waa ku maasan tahay inta yarta wax igaga jawaabtay maxaa kale weydiinaysaa jacaysha ku maasan tahay
إن وين السلام اللي بدي نبغه؟ إن وحرب سؤال يرينا إذا ويديو شو أساسه إيه؟ إن دتك شو شيء الميديا استعماله؟ هدي إيه تهاي؟ إن يوتيوب يا هدي إيه تهاو وح كلبه وحو ربعها هذا؟ ودون كده وحو بدنا على استعماله؟ يدتك فنانين تيه محي وقعد يحبحان شو شيء دتك أصحاب تيه وشوشال كيه وسلي دجن محي ودجا مقالوين كيف فجن؟ ودتك وقعد يحبحان شعب كيه قدر ده ربعنا كويديو. أرتو وحياة بدنا يقعد يحبحان مفنس. أمني لا معها قف كرت الدو أوجرت قف كاست أوجرت مقطعي أوجرت معنا إن مير قولي دجا في ردة أساسه أوجرتي ما كده ماشي دجا أوجرتي ما إسلويني دتك بحكي كأب بسي إنه إسلويني إنت هاي لكن أنا ما أنا ما حسني لها ما إسلويني واحد قف كو أوجرتي هدو عان قدرنا قف كو قصبير إنه مال في عان أوجرت وقبل السجن وأرتي ما ضحنا إني مال مال أمني دكتا سلام عليكم أوكي أقوم أسمع محي أودعان بنانا ذا ودوين سدى وعركتها فكرة سدى وعركتها إني كده بحان شعبك والله كل سؤال هو على كده سكوت يا وحفلة كل قفل قفل بينه لي هجوز قفل بدوقه لي أنا قفل ماشي سو ده كرا سدى سكوت دوق ولا نخ كرا وعسكوت دوق نحن كرا بشة ورح بحى كرا أنا بشة ذا يبغى كويس كويس تقف كعنك هاي وايو صلاحان خايدة جاون مالها وتسكوت بشة سكوت ما سكوت مين كرا مين كرا صح صوب طيب الشدي بعد غلاب السوق ومعناها ها كعب سنايا ها بس أصلا وفي عارف بقى صور إلى قال سسود حي يوم لنا يا وحس بقى صور صور إلى قال وقع الرايا صور إلى قال شاي وفوضى وحس على الرايا وحس كعب سنايا سسود يوم لنا يا كيوتو ما ستة أنت يفتح قناة كيك صوم أي باي إيه نوح روا إنا سؤال كويدي سؤال شو صو إيه دتك شو شيء الميديا عنك كإيه فنان هالنقطة يوتيوبر هالنقطة أديك وحد ضان هالنقطة نحين أودق الماشي الشعب كأودق جينها إيه أودق المجال هذا فف أركت هذا ربعنا كدي متي أوكي ديار وحوى يعني دتك صرت ماشى وح أودق لا إنه ميلا فف فك دجن مستقبل كذا إلى السودان كان كواد because وح والبويكو هادلاين marka hadii meelahan bus iyo dhusuq nayr isleeg iyo boosneerka hadii dhax degan waxa way sharaftooda ka ilaalsanayeen marka meelahaas iska degan oo waxayna diidan waxyaalaha social media ay soo galiyaan inay hadhow sumcad darro iyo dagaal iyo rarig iyo jiijid inuu ka imaado oo macnaa waxay uga fogaadaan inay dhibaato inuu ku dhibaato inay ku dhicinay mustaqbalkooda ilaalsadaan waa ka aad iyo aad sidoo kale ee waxra ba brada waxa ka dhashay sidoo dadka dhexdeeda horta xal ay ka dambeysay muqaaga kadib haddii ka qarku waa yaa qof xagaa fiima waxa loo qotay macna reeri amal oo kuma asanta su'aal yar wata waqtigaaga qaaliga waxa iga sii su'aashana waxay tahay dadka social media caanka ka ah haduu fanaaniya iyo haduu youtuber yahay maxay uga dhaxbaxaan bulshada sida isliyo kale ee u dagan magaalooyinka ah waxa waa youtube ka macnaha lacag uu leeyahay muqta oo youtube ka lacag uu leeyahay marka xogaa wax isleen yaan yar ugu shaxay macnaha lacagta qaad xogaa naga sii wadi ha marka wax su'aala shayga in aag gidid marka wax haysiid macnaha shaqadeeda talentide macnaha shaqadeeda wax jaclahay
عديس كي غرنجي كي جا مركا كور شاي كي يعني بليش كعو بدنا ديم كوريا مسكش كي كتان والله هرتور ديك وواحد ود كنا كنا سن أدو كنا دينو كنا سن يا هاي ما أنت برضو دين كاي قاتبريو كاش كوسي لبها صح وكاسا أوكي هذا أبو فرح صنها لو كلو على كل مكان في عدي وتاجيرا تيك توك هذا وهذا وده وده أوكي دع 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 شكرا